بقى هو اصلا بيصل تاي هو حاني انت مجال الريسين بقى وحمار امك حافظ مركز الريس ايو مجاله وحالة سمية هرطة وحالة سمية اندر جراون وورك وحالة ايه هذا وحالة سمية اندر جراون وورك وحالة سمية تنبوين كي يبان بدا يبلا يدي يحركا كوران كي يو اوردن يادوك اوسي سلسوا مريا يو كوان كي بلدني انترنت كي يو كوان محايد وحوردن بحوص سلسوا مريا لسوا سمية هرطة مجرني سين marka waxa soo xarkaa in baan badaha abu xar soo diyaariyo iyo iyo kuwan wasaxadan qaaday iyo waxaan ayaa deegaan kala dhisaa moot marka baa la waweyn haama waweyn ba qaada meel bay isku geeyeen waxa soo magaalada oo dhan magaalada oo dhan magaalada oo dhan magaalada oo dhan ayaa laga soo ururay magaalada oo dhan magaalo weyn oo 2.2 milyan qof degantay abu hal milyan ba degana ba 3 milyan dadba halada ay meel bay isku tagayaan waxa ku tagay haama وين بيكون دعيان أما واحد وسمين يا واحد اللي راهذو فيسي كلاس واحد اللي راهذو ولا فيسي كلين يا هي تبيها للفيسي كليا بيها هي توال فيسي كليا هو حلو اللي يا علاش بيها مقال ذو كعبته هي لو اللي يا ما قال فيسي كليو بيون نظيفة ولا عبي كريو يا بحيد اللي بحذاء البليا وحلو وحي كلو دين ديشيا بروسيس مالو سمين يا ورشدة لقليا ديشي هما غوردن waxa la yiraahdo wax laga sameeyaa waxa la yiraahdo fertilizer waxa la yiraahdo oo maxay ahay dhulka lagu beero oo marka dhulka saa lagu daadiyaba wax weyn beeraha ayaa maxay markaba baxayo oo inta cirka galaya fertilizer baa la yiraahdo waa cuntada geedaha ayaa laga sameeyaa waxa uma khasaariyaan gaado waxa uma khasaariyaan marka saasad sistemka loo sameeyaa iyaga looma sameeyin xagga ma garanayaan dadka ma garanayaan tirada uguma jirto sistem ee Google tirada uguma jirtaba they don't care ba meel saxdan haday helaan inta iyaga inta ay ugu dhantahay ba laakiin haduu sistem ee Google aqal ku leeyahay waxa ka dhacaya halka saar qalbana wonderin fiil sistem ee Google waa ka ugu importance mooyaan ay electricity iyo biyaha iyo waxani waa ciyaar system de ego nabiqaan wa ka wayan marka marka magaaladiisa saas ay u raysaa baa ugu leeyahay kanay ka dhalanaysa qurtooyin ba ka dhalanaya waxa la wixii caafimaad darro dadkeenu waxay la dhimanayaan ee cimri u degdegayaan dadkeenu imanka dhowr iyo soddon magaaran dhowr iyo soddon magaaran dadkeen waagi gumeysiga 4 bay gaari jireen waagi gumeysiga aash mooyageen dadku ay ku dhimin jireen waxay ahayn current iman ka dadkii ma gaaran ash trend ma gaaran waxaan ka soo xadaray sayna lillaah wa inna raji'un hebel baad intee hebel baad la yaa dibatay yaad ma qaysa maalin kasta dadkii halkan gaaladu ma dhintaan halkan dad sagaalada waxay ku dhintaan 90 jir 80 jir 70 jir 70 jir 70 jir ma 70 jir badi 80 jir 100 jir 100 iyo waxa ay ku dhintaan gaaladu waayo waxay ku nool yihiin nolol ajeeb ah oo fiican bay ku nool yihiin هو عفوا ما تكوي ولا دلاله وبحكي صار شو مقدرين سين مركا قفوا مركو دالو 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 كبو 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 إلا فور دنتان جرحو دنتان مالك سوى أورجانا دور أي دنتان إنه النفط هو حي هو أورجانا دور أردن يو هيد يو يد يو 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 محيد الله فاي يو أورجانا يو iyo murqiyad iyo waxa ay dhan baxayaan nafta moogta iyo maskaxda iyo laakiin waxa ay dhan markay gaboobaan ay ku dhintaan naftu meel ay ku waarido oo ay fadhido ma helayso jirku ma qaadi karayo oo naftu kuma waari karayso soo magarin siin marka naftu way ka baxaysaa jirkii moogtahay waxay raadsinaysaa jir kale oo jidid ah bay raadsinaysaa soo magarin siin oo ay ku noolaato soo magarin siin waayo jirkiigii hore uu gaboobay oo ma qancin karayo nafta moogtahay soo magarin siin waayo naftu waxay doonaysaa inay boodboodo inay sport ciyaarto inay istiraaxdo inay qoqosasho inay ordo inay raaxaysato iyo doonaysa inay dabaalato naftu saas ay doonaysa oo inay noolaatay doonaysa soo ma garanaysiin laakiin jirkii ilaahay uu ku abuuray uu ka gaboobay marka naftu way iska baxaysaa moogtay xagaan uu duugo aad leedahay jirkan uu duugo sida mara aad xidhan tahay oo kale weyn naftu jirku wuxuu yahay si mara la xidho ama kaba la xidho oo kale iyo u tahay marka maxaa sameynaysaa kabuhu markii kaa duugoobaan waad iska tuuraysaa maradu markii kaa duugoobaan
doodo suwaalku markuu ka duugo diruu markuu ka duugo maxaa sameeyaysa waa iska tuuraysa waa iska bedelaysa waa sidaa weeyaan naftu ha maxay sameeyaysa naftu marka maxayda jirkan duu maxayda jirkan ama baarigan duugoobay ama koorkan duugoobay waa iskaga baxaysa waxay raadsanaysaa koor yaro kale oo dhallinyaraha bay raadsanaysaa hay soo ma garanaysii waa sidaa weeyaan waxdada ma qaadi karo kuma noolaan karayo jirkan fidila waa sidaa weeyaan marka dadka bini-aadamku qaar waxay aaminsan yihin reincarnation wax la idhaahdo oo waxay yidhaahdeen qofku dib ugu soo dhashaa laakiin anagu haddaan muslim nahay waxaan aaminsannahay in maxaaday nafta ay tagto meel aakhira la yidhaahdo aakhira meela ku taalla cid garanaysa ay ma jirto waa de sens de troisième dimension weyaan waa dimensionga nolosha nimanka dimensiongana ku noolahay dimension amba quatrième dimension amba troisième dimension amba cinquième dimension dimension kale oona la fahmi karayn iyo weyaan nolosha ayay noqonaysaa noloshan eternalka ah de ilaahayna wax ugu ballanqaaday baa la yidhi inaa markaaba la siinayo maxaaday jidh dhallinyar oo shabaab ah la siinayo meel dejanna la yidhaahdana ku noolaanayo qofka ay ku noolaanayo dibna loosoo nooleysiinayo jir jadiidana la siinayo waxaba yaraatay qofka ay ka warwaraa uunan jirin amba ka walaacaana uunan jirin hadduu waalaa iyo hadduu maxaaday xanuunsanayay iyo waxa o dhanna laga dhaafayo oo isagoo qofkii siduu isagoo xay oo caafimaad qaba uu soo noolaanayo oo de maxaaday oo jannadi uu ku noolaanayo suma garanaysiin laakiin maahin nolol sidan imanka oo kale amaa waa nolol ka duwan maahin nolosha imanka aan ku noollahay oo kale maaha waa nolol ka duwan weeyaan nolol aan warwarya walaaca lahayn aanad shaqo tagaynin maxay ahayday gaajoonaynin maxay ahayday wixii niyadaada kusoo dhacaba aada helaysid maxay ahayday waxba tranquillité total wax alla waxaanad ka warwarin aan gacmi ilaahay baad ku jirtaa marka lacag madoo doonaysid guryo madoo doonaysid caruur madoo doonaysid maxay ahayday baabuuro madoo doonaysid maxay ahayday sharaab madoo doonaysid waxaa la leeyahay wax alla waxaad doontiba xaggan buu yaallaaba hay wax alla waxaad doontiba niyadaada soo galaba xaggan buu yaallaaba hay waa bermi bardier soo ma garanaysiin gabar haddaad doontid waa helaysaa oday haddaad doontid dumarku way helayaan waxaa lu leyay wax alla wixii niyadaada baa soo galaba ya marka waaba jannadiidii baa lagu leeyahay bade ya marka ilaahay jannada hana geeyo ilaahay jannada hana geeyo horta ilaahay jannada hana geeyo ya laakiin maahin de nolol sidan oo imanka oo kale a maahin de nolosha xaggani imanka xarakaad bay leedahay oo de waa totally different totally different waa iyo noqonaysaa total ma different weyaan xaggani waxa weyaan qaadaha baa tahay oo qofka siba qaarba inaan lacagaysaan doonaya inaan naqalo badan yeeshaan doonaya inaan riish noqaan doonaya inaan caruur badan dhalaan doonaya inaan dumar badan guursadaan doonaya inaan ru waaweyn yeeshaan doonaya inaan waxaan sameeyaan doonaya masoma garanaysid laakiin xaggaa waxa ay ma jirto ino xagga waxa ay ma jirto okay dadku way wada siman yihiin gacmo ilaahay bay ku jiraan wixii qalbigaaga soo galaba waad helaysaa de wixii fiican de maa waxyaaba xun maaha ma jiraan wax xuni haba yaraatee jannada ma jiro wax xuni jannada haba yaraatee ma jiro horta wax xun ha suginaba ya khamri aada cabtid oo sakhraanti iyo xashiish aada cabti iyo sina aada sinaysati iyo waxyaaba caynkaasa lacagaad xaddi iyo dhulaad boobti iyo dadaad dhacdid iyo dadaad caydid iyo dadaad kubsatid iyo waxa xun oo dhan camala shaytaanka oo dhan maba jiraanba jannada wax alla wixii camala shaytaan jannada maba jiraanba ay oo garteen maa de kuwa sida geelo doofaar iyo caynkiisa oo kale ninka xukuumadda geelo doofaar oo dhan sa udhay waa dambiilyaal weyaan cadaabta lagu hubsanaya siday u dhan yihiin oo dhan gebi wagaba anaa nidhitaa cadaabta iyaa lagu hubsanaya waayo waxa loogu hubsanaya cadaabta
وحل الوحي اللي حارة انت نمية دوك بالآذن كا أي هبان يدراكو كعان يكو سو مقرر نسين سين يكو كعان خمر جي بيكو كعان خمار بيكو كعان دولبوب بيكو كعان دادبوب بيكو كعان أود كتا طيفال بيكو كعان أغوندع بيكو كعان حم بيكو كعان خيام بيكو كعان دبرقوين بيكو كعان توغني ما يكوكا عن دولبوب بيكوكا عن دادبوب بيكوكا عن أنا كاودوين بيكوكا عن وحاسو وحي عد لا إلهي من نوع أي أوردن وحي إلهي من نوع أي أوردن وحي إلهي من نوع أي أوردن إسكا إلالي الليلي يكوكا عن يهود بي عرورتو دا أوردسان قال النصارى بي عرورتو دا أوردسان وبارضي له وأنا المسلمين بي أوردسان وإن الدين أوردسين وأبلوغ حرامكو سيان marka waxa weeyeen markaas ay halkan imaamuhu ku soo qaadanayaan waa iska ka dhayn markay soo qabka ay ku soo gashanayaan khamiis dheer buu geelo doofar ku soo gashanayaan maalinta jumaa ama maalinta ciida isagoo iska dhigaya qof muslim waan reality sidan baa muslima sitan diablo yahdur tadad Hussein kan Hussein Ali la raaxday diablka ayaa ku soo qabada qaadanaya imaamad weyn yoolse wuxuu ku soo qaadanayaa maxay ahayday maxayday jalabiyad buu ku soo qaadanayaa marka uu koray nabiga ku soo liya isagu tuuga oo dadkii boobaya oo dumarkii dhacaya oo xoolihi dawladda dhacaya oo been sheegaya oo weligii aan rurin dadka wad dhibaatada ay galayaan amba dadka maxayday siinaysanayaan amba dadka khamriga cabaya amba dadka ku kacaya maxayda qomolnimada ku kacaya amba dadka dhulka boobaya amba dadka laynaya aan maalin qureen war dadkan waxaan waa aqdaro weeyaan ka joogsada aan luurin oo codkiisa ka dhiiban kaas halka uu kaga oo iyo sheekh sheeganaya kaas ugu waa ka cadaabta halka ugu weyn cadaabta ayaa lagu hubsanaya aniga ayni la taas hay halka ugu weyn baa lagu hubsanaya cadaabta adduunka ugu xun baa lagu waayo waxa la yiraahdaa munaafiq baa la yiraahdaa hal munaafiq ma yiish المنافق راح الجهنم العذاب الجهنم المنافق منافق متى أن يوحك لي منافق وحويا وهيبوكريت يلوي هذا في عربي منافق وهيبوكريت هيبوكريسي هيبوكريسي ما هكذا أنت يا منافق منافق وقفك إسكندجا إنه شيخي أنا لكن أشيدانا أنا شيخين لكن هو هنا أو بينك الشيخ بين إلهي بين شيخ أو إسكو ضيعين إلهي كإلهي محل خيامين يو وينون إلهين أو جي إلهي أو جين أو إلهي أو جرنين إسكندو أو ضدك خلدة أو كو خلدة تصبح دير بصوح هذانيا إمام دوين بصوح هذانيا محل هيدي وحيرة على مدى ضدك مسلم كو صوح هذانيا wa habeenkii uu leeyahay khamri cabayay sineysanayay fasux ku dhex jiray aloosh ay naam oo imankana imankadana uu soo xayo muxuu sameynayaa waa soo dad u khaldo waa soo dad u dhibaateeyo waa soo dad been ku sheego ala kulli hal munaafiq waa beenaale ay kadaab ween al kadaab ay munaafiq waa dad maqashid aan buu bukri dad maqashid waa kadaab ween kadaab waa xawiyan aba munaafiq aan buu bukri ku xawiyan qofkii iska dhigaya inuu qoslayo laakiin sidoo kale ma qoslayo ilaa saw cadaynaya laakiin sina fi padir ki honnêtement qu'il rit ou qu'il est maxay day heureux non au contraire il est malheureux ok et il est radin ok et il est prêt même te tuer qofkaasi inuu xitaa ku dilo ayuba diyaar u yahay oo wuxuu doonayaa inad kaliya inad si jeesatid soo dhabarka midida kaaga geliyo laakiin wuxuu sameynayaa ilkuhu ku cadeynaya sad beembu markaa ku sheegayaa bay ka dhigan tahay waa kadaab weyn waa beenaale weyn marka hipokritku waa qofka ku yiraahda waxa uuna doonin inuu sameeyo ku yiraahda ayaan doonayaa inaan sameeyo badi dadka hipokritka loo yaqaano waa dadka politicianka weyn dadka politicianka amba siyaasiyiinta ayaa ku dhaqma waxaan la yiraahdo munaafiqnimada amboolis hipokrisiga ku dhaqma soo magaranaysiin dad waxaa jira siyaasiyiina
sidayda oo kale oo daacada oo dadka si run oo daacada ula hadla laakiin dadka siyaasiyiintii daacad waligood ma noqdaan waa munaafiqiin weeyaan waa beenaalooyin weeyaan mar alla marka xukunka ay sidaa ugu fadhiistaan wax alla wixii uu sheegayay oo dhan waa ka kacweeyaan waxba yaraatee uu fulinayo oo ballantii uu qaaday uu oranayo marka waxaan baan samayn doonaa waxaan baan samayn doonaa waxaan baan samayn doonaa waxaan baan dhisi doonaa waxaan baan qaban doonaa waxaan baan qaban doonaa mar alla marka maxayday dadku ay ku moodaan waa hipokrit ma garan codkaad u codaysid ee kursiga uu ku fadhiisto halkaaba wax alla wixii ballan uu qaado dhan kaga dhaqaaqaya marka qofka waa maxay waa beenaale weeyaan waa beenaale waa hipokrit baa la yidhahdaa. Waalaikum asalaam. Marka geela doofaar sitaan hipokrit geela doofaar oo lama arag anigu waxaan doonayaa dadkaygu inay shaqo wada helaan anigu waxaan doonayaa dadkaygu inay wada midoobaan anigu waxaan doonayaa dadkaygu inay wada qurux badnaadaan anigu waxaan doonayaa dadkaygu inay maxayd farxad ku noolaadaan maad maqasheen geela doofaar oo kule anagu wax qabyaal la yidhaahda ma naqaano anagu isku wada qolaan nahay anna qashayn isagoo la geela doofaar oo leh geela doofaar sitaan hipokrit antiq hipokrit amans amantiq maxayda wax weyn patologik weyan amantiq patologik geela doofaar wallahi been maaho billahi been maaho tallahi been maaho geela doofaar xagga muu soo fadhiisan wuxuu ra annagu qabyaalad ma naqaano annagu qabyaalad kuma dhaqanno anagu qabyaalada ma isticmaalno anagu wax qabyaalada la yidhaahdo weligii ma arag weligii mana kuma dhaqman weligiina ma arag ay geela doofaar ma u fiirsateen xukuumadiisa waxay tahay waxaan qabyaalada ahayn oo kalaad ka dhex aragteen geela doofaar xukuumadiisa ilaahay baan inagu dhaariyay waxay ka dhanta waxaas hipokrisi total miinahayn marka waa kadaab mina kadaab ilma kadaab eela kadaab aan markaan wuxuu tagayaa jahannaba ilaahay baa ugu ballan qaaday qofka kadaabkii ee beenaalaha inuu tagayo jahannabada jabuuti diida xageen taga bal waa yaha socday xageen taga dee walaalkayga xageen taga ha socdee xageen ku xasilayaa ya waxaa iga horeysa dad maxayday fiqiriina oo maxayda wada basaasiina oo aanan damiir lahayn oo wadanimada waxay ka dhigantahay aanan garanaynin oo maxay ahayday aan waxba ka damqanaynin oo waxba garanaynin oo bahaayina oo naqli ku filan lahayn oo waxba aanan baranin oo dhalinyaro ah iyo waxaa iga odayo gaamurey oo iyaguna fiqiirnimo lagaga faa'iidaysanayo oo maxayday afar dumara leh oo waxay caruurtoodii siiyaan leh oo caruurtoodii ay weyweynaato imanka maxayday awowiyaal ah oo maxay ahayday caruurtii isgaargaadhay oo waxay ku filan oo ay siiyaan ay haynin oo afartii dumarka ay kala siiyaan aanan haynin oo daaqadii rajada loo furay oo laga hadii aad maratay aad sidaan doona yeeli weydii daaqada rajaadka aan kaa xidhaynaa oo qoorta kaa goynaya oo shirqool ku dhigaya oo markaaba maxayda ku dhiibaya iskay leeyi inaad isku reer noqotiin inuu aabo ku noqdo inuu adeer ku noqdo inuu awow ku noqdo inuu abti ku noqdo waxba kama dhigno markaaba uu ku dhiibaya marka xageen tagaa marka waxaad leeda orada soco geela doofaar isku dhiib adiga leeda de hubkaa qaataya ay raacaya bal waaye habeen iyo dharaar baan qaylaayo anigu diyaar baaban ahaybe anigu shan caruuraan leeyahay shantayda caruurta ayna dadni diyaar baan ahay inaan baxo laakiin caawa ayaan raacade ay xageen maxaa sameeya anu marka makeligii baan duulaa anu ay soomaalida waxay tirahdaa warfar mid fool ma dhaqad makeligii baan anugu maxaydii geela doofaar iyo xukuumadiisii iyo munaafiqiintan uu samaystay oo dhan maxayda la dagaalamaya anu ay anu dad baan u baahanay haddaan dad haynin maxaa sameeya anu ilamaan dadkaygu ay baraarugayaan oo ay kasoo go-aysa iyaka soomaalida waxay tirahdaa farmidi fool ma dhaqdo qof kali waddan mawada xoreyn kara gebigiisa hay haddaad doonaysa inaad dilayto u geela doofaar idilo
وبحالي بلا ضيقوت الشو يقطوا الشو دواي هي ده اللي هي